waxaa magaalada Mandera shalay soo gaaray wafdi oo gudoominayay hoggaamiyaha xisbiga Tadwi Alliance Mudane Okur Okot oo maalmahanba waday ololo lagu beddelayo dastuur lagu maamuli doono ismaamulada dalka oo looga magac daray Bunguza Mzigo. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ay ololahan soo gaarsiiyaan dadweynaha reer Mandera. Ulajeedkooda ayaa ahaa in ay dastuurkan cusub ay wax ka fahansiiyaan dadweynaha iyo xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Mandera si ay uga helaan ha ama mayo. Dadweynaha oo ka kala yimaaday 7 degmo ee ismaamulka Mandera ayaa lagu hor akhriyay dastuurkan iyagoona qodobo qaar ku raacay qaarna ka diiday, balse dastuurkan ayaa ah wada qaado ama wada diid. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku sugnaa goobta lagu akhriyay dastuurka. Arrintan naga reer Mandera aan nahay waa ka soo horjeedna. Sababtan ugu soo horjeedin waxaa waaye arrimihii wixii biilka askeena ku jiro kulli wax Mandera anfaca maaha ama wax na anfaca maaha. Anaga Mandera ahaan haddaan u hadalno wax na anfaca mihi, sababu annaga xornimada Kenya haddaan dareemaynaaba. Waayo markii had oo constitutional Kenya 2010 ama 2010kii la ansixiyay kadib ayaan dareemnay xornimada Kenya. Waayo hadda gadaal u noqo annaga kuma jirno mana yeelino. Sababtu waxaa waaye dadka waxay u degayin degaan loo degan yahay. Degaan loo degan yahay kuraasaha baarlamaanka u jeedid sidii loo degan yahay ayaa kuraasihii loo qaybsaday. Haddii hadda la yiraahdo 2-3 lagu soo celiyay dadkii kale oo representative lagu soo maartay oo laga qayb gelinaya baarlamaanka maxay qaban doonaan? Arrintaas waxaa waaye waa qalad. Annaga ma ogolin, raalli kama nihin, diyaar uma nihin. Oo dadkii minority waxba ma haasto, majority unba u qaadanaya meesha. Markaan dhibaa meesha ka imaana khilaaf badan aan dhici doon intii khilaaf dhici lahaa. Annaga waxaan dhahnay sideen hore aan ku joogno oo dadka inaan isla dhaqanno. Maxaa yeelay Mandela oo haddaa la yiraa hore u socaa lala dhehe, laakiin gadaal u noqdaan dhibay nagu taayeenna ma anfacayso. Mudane Okot iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale lagu martiqaaday baarlamaanka hoose ismaamulka Mandera si uu dastuurkan cusub ugu hor akhriyo mudanayaasha. Waxayna su'aalo badan ka weydiiyeen qodobo dhowr ah si aysan ugu degdegin dastuurkan oo beddeli doona nidaamka hadda socdo, iyagoona sheegay in ay tixgelin doonaan aragtida dadweynaha ay matalaan. Nin walbaba ra'yigiisa ma aragti waa la tixgelinayaa, laakiin midda muhiimka ah waxaa waaye dadka meesha jooga, dad ay soo dirsadeen oo maartay soo doorteen oo mas-uuliyiin waxa ayaa jira, dadka ayaa ma aragti akhrini doona biilkan wax isku saabsan yahay. Marka ay akhriyaan ka dambana meesha dadka maslaxadooda ay ku jirtana ay ka mari doono. Hadda mudanayaasha way dhegeysteen, wayna fahmeen, balse waxaa u dhiman in ay ka doodaan si looga helo ha mise maya. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandera.